wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xayiraaddii saarnayd dhoofka xoolaha Soomaalida. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Suluub Maxamed ayaa u mahadceliyay safiirka dowladda Sacuudiga uu soo magacowday dhoofka xoolaha ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, isla markaasna uu soo dhoweynayo go'aanka xayiraadka qaadidda Sacuudiga. Waxaan uu sheegay in Soomaaliland ay dhammaystirtay adeegyadii kala duwanaa ee looga baahnaa dhanka dhoofka xoolaha, sidoo kalena tilmaamay in dowladda Sacuudigu si siman ugu furtay dhoofka xoolaha dowladaha Soomaaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Horta xaaladda xoolaha ee maanta ku jirta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku jirta, xaalada abaareed bayn ku jiraa, iyo biyo dhaamis, xaaluf iyo biyo la-aan bayn ku jiraa, gurmad qaran bayn ku jiraa, waana dadaal fara badanna waa jiraa dowladda iyo shicibkaba. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa ilaahay inuu naga soo furto gurmadka abaaraha iyo biyo dhaamiska, oo aynu helno roobkii uuna siin jiray raxmadiisii inaynu degdeg u helayn ilaahay ka baryayna. Waxa maanta farxad inoo ah inaynu isu sheegno in xoolihii iibkii xoolaha ee suuqa Sacuudiga ee naga xidhnaa imika muddo uu furmay, oo dowladda Sacuudi Arabiya ay furtay, una furtay dowladaha ama dalalka Jabuuti, Soomaaliland iyo Soomaaliya si siman ugu furtay. Insha allah waxaanu isu diyaarinaynaa ayaamahan si maxjaradeena berbera ay u diyaar garoobi lahayn xoolaha dhoofkoodii iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xoolaha, shicibka ama ganacsatadii xooluhuna sidaas la-eg ayay iyaduna diyaar ugu tahay. Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa ka hadlay sida waqtigan loogu baahan yahay dhaqaale in la helo, taasi oo hore u saameeyay xanuunkii COVID-19 abaaraha ku dhuftay Soomaaliland oo xoolihii la iibsan waayey, haddana ay diyaar u yihiin inay fuliyaan shuruudaha rarka dhoofka xoolaha. Xamse Xayid, warkaanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. Iyadoo marxalad aada loogu baahan yahay ah dhaqaale oo dhibtii hore ee inaga soo gaadhay xanuunkii COVID-ka ayanoo raacday abaaruhu, iyo inakoo lafdhabarka dhaqaalaheennu ahaa xoolaha nool, xoolihii noolaa aan laynaga iibsanayn, marka waxay inoo tahay ina maca alcusri yusran, wati ilaahay yidhi yusr bay inoo tahay haddii eriddii xooluhu inoo furmo oo abaarta aanay iibla-aanay noogu darsamayn sidii ay ahayd imika. Marka waxaan rajaynayaa arintaas in cid waliba oo ku shaqalahayba isu diyaariso. Anagoo wasaarad ahaan kulli diyaar baanu haysa, aanu sheegnay shuruudaha la xidhay ee xoolo dhoofka ama caafimaad ku saabsan ama shuruudaha kale rarista xoolaha iyo qaabka loo raro iyo qaabka loo diyaarinayo, inaanu diyaar u nahay, fulin doonana ayaanu ballan qaadaynaa. Aan uga mahadnaqaya arrinta ee hawsha laxadlaa ka geystay waxa weeye safiirka Sacuudi Arabiya u soo magacowday Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa ka shaqeeyey xoolaha safiirka. Aan arrinta uga mahadnaqayaa Sacuudi Arabiya u fadhiya Somali Republic la isku oran jiray, imikana kale ah Soomaaliland iyo Soomaaliya, oo hawshaasi wanaagsan oo mutadawacnimo ah ama shaqadiisuba ahayd uga shaqeeyey.